Sonkororku waa dhiig si toos ah uga yimaada sanka, kaasoo ay sababaan dhaawac maskaxda soo gaadha ama madaxa soo gaadha inta badan, ama dhaawac qofka sanka ka soo gaadha. Marka uu sonkororiyo, waxaynu u sheegaynaa inaan fadhiisino si aanu dhiiggaas qofkaas uusan uga xidhin marinka hawada, kadibna hore u foorarso ayaynu odhanaynaa si uu dhiiggu si toos uga baxa, uusan u liqin, uusan calooshiisa aysan u tegin dhiiggaas. Waxaa kale u sheegi doonaa qofka inuu far iyo sul sankiisa ku qabto. Waxaana u sheegaynaa inta uu sankiisa hayo inuu afka ka neefsado, wax dhiigga hadduu dalqada u raacana inuusan liqin oo uu iska tufo. Haddaba waxaynu mar walba xasuusnaan doonaa haddii qofkaas wax 30 daqiiqo ka badan dhiiggaas uu sii socdo inta badan, in qofkaas si toos ah aynu ugu dirayna dhakhtarka marka la geeyana in cudbi loo marin doono epinephrine ama salbutamol, kadibna sanka loo gelin doono. Haddaba waxaynu xasuusnaan doonaa inaynu qofka mar walba fadhiisano, hore u foorarso kuna dhahno fadhiiso sanka ku qabto 30 daqiiqo ka badnaadana inaynu dhakhtarka u dirayno.